gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka Tobin Maxamed Xasan Salibando oo maanta gudaha magaalada Burco kula hadlayay TV-ga Badacas ayaa ka hadlay hadalla ka soo yeeray maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad. Waxaan u yiri sidan: maayirka, waxaan u arkaa markii tamartiisii iyo awooddiisii degmada Burco uu ka shaqayn kari waayey, waxba qaban kari waayey, inuu muusanow kula soo dhacday gobolka Togdheer sababtoo ah lix sannadood oo horu maayir ahaa. Lixdaas sannadood kama hadlin, lix bilood baaba xilligiiba u hadhay, ama sideed bilood. Maalinkan ka caddeeyey oo maragmadoona inuu yidhi gashina waa laygu leeyahay, godobna waa laygu leeyahay, oo kambeynkii dhaqaalihii degmada uu ku dhammeeyey iyo xilligu kambeyn garanayay isagaa qirtay, waa dembi qaran weeye oo gobolka Togdheer ka galay. Maantana wuxuu leeyahay gobolka Togdheer baa wuxuu doonayaa inaha laygu taageero. Waxaan u arkaa degmooyinka uu maagee sida gaarka u carabaabay inaan xaq ugu lahayn inuu carabaabo, laakiin waxaa degmadu xaq u leedahay iyo gobolku xaq u leeyahay inuu doono horo xaq ugu lahaa. Maxamuud Xasan Salibando ayaa geesta kale ka hadlay eedow maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu kale u eedeeyay inuu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiiradiisii. Waxaa maragmadoona inuu madaxweynaha iyo wasiiradiisuba isaga ay la shaqeeyeen oo si hagar la'aan loola shaqeeyey, balse isagu uu ku mashquulsanaa sidii ay kursigiisa u difaaci lahaayeen, balse aanu ku mashquulsanayn sidii gobolka loo horumarin lahaa. Maalin walba yar guugeyn jiray, waxaan odhan jiray halay difaaco kursiga, hebel bay ugu haysteen. Hordee haddii aad kursiga difaacanaysay oo aanad gobolka waxba u doonayn, waa meel ka dhac maanta inaad qayliso. Ayaan leeyahay dadka gobolka Togdheer, gobolka Togdheer ma aha dad wax ku doonta hinaase iyo masayr, laakiin waa dad wax ku doonta rabitaankooda iyo fikir ay iyagu leeyihiin oo midhadhaqo ma lihid baan leeyahay. Haddaad saluugtay maamulka iyo xukuumadda maanta jirta, maayirkii degmadaa tahay quyar istiqlaalyaad dib xildhibaan baa too xildhibaannimadaada ku fali banaana positionka cid kalaha fadhiisatee. Saasaan anugu kugula talinayaa. Geesta kale, gudoomiyadooda ayaa raalligelin siiyey degmooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiley oo maayirka degmada Burco eeda u soo jeediyey. Berberaan ka raalligelinayaa, waxaan ka raalligelinayaa, Gabiley baan ka raalligelinayaa, Hargeysaan ka raalligelinayaa, dhammaan waan ka raalligelinayaa. Waxaan ahay xogogaal, waxaan fadhiyey goob madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay kula kulmeen maayarada dhammaantood caasimadu, oo ay leeyihiin nin waliba baahidiisa ka hadlayo. Maayar Muraad wuxuu yidhi annaga waxba baahiba ma qabno, Siilaanyo hor fadhiyey. Aada iyo aada waxaan uga xumahay inuu madaxweyne Siilaanyo ka tegay xilka, inuu maanta ku eedeeyo inuu Burco horumarkeeda isagu sortaagay, wasiiradiina ku aadeeyo inay iyagu wax la qaban waayeen. Wanax Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.